وشقي إلا قروحي وامار kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdulcasiir guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontana waxa kamida ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu xafiiskiisa uu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi denmark oo maanta muqdisho soo gaaray barnaamijka idin kugu soo gudbin doona waxyaabihii ay ka wada hadleen ra'iisaraha soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee denmark sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga farsamada maamulsameynta galmudug ee dhowaandood Soomaaliya ee magacowday ayaa waxa uu kormeer u maanta ku bixiyay xarunta shir kale oo loogu talagalay in halkaasi lagu soo dhaweeyo martida ka qaybgalayso doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo deegaanada galmudug barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa guddiga oo ka hadlay halkay wax u marayaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo muqdisho laga hirgeliyey halka oo ku taala ismarkaan u dhowaa gaarka garoonka diyaaradaha aadan cadde barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa dhalinyarada reer cadaado ayaa waxay hadda la yimideen hal abuurro ka duwan ismarkaan dalka ku cusub haddaba maxay sameeyaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa dhinaca kalena dhalinyarada reer galmudug ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen ama ay taageereen howlaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka wadaan deegaanadaasi barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa kulan ay la qaateen taraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ku sugan galmudug iyo xildhibaanada baarlamaanka ee iyagu deegaan doorashadu ay tahay deegaanada galmudug oo dhalinyaradaasi la kulmay islamarkaana bogaadiyey barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii la idmo qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba adigu barnaamijkan ku dhaaf waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube ka shabeelle tv waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu kulan muhiim ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi denmark jebe sebastiano ka oo booqasho ku yimid magaalada muqdisho haddaba markii uu kulankaas soo idlaaday ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi denmark waxa uu saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii uu kala hadlay ra'iisaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo weliba dowladda denmark waxyaabaha uga sida soomaaliya okay thank you well first of all I want to thank you foreign minister ugu horeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mudane wasiir axmed waad ku mahadsan tahay in aad igu soo dhaweyso halkan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowladda waxaan rabaa inaan xuso iskaashiga u dhexeeya denmark iyo soomaaliya uu yahay mid muhiim u ah waa inaan u midownaa sidii uu dalkan mar kale u yeelan lahaa mustaqbal wanaagsan sidii aan ugu guulaysan lahayn xagjirnimada argagixisada sida aan u dhisi lahayn mustaqbal suurto gelinaya dhalinyarada inay heli karaan shaqooyin sidii fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen caruurta u heli lahayd waxbarasho iyo sidii loola tacaali lahaa amniga guud ee dalka dowladda cusub ee denmark waxay ku faraxsan tahay in iskaashi la samaysato dowladda afrika gaar ahaan soomaaliya waxaan bariga afrika iyo geeska afrika ka aragnaa mustaqbal wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga dhaqaale ganacsi maalgashi maxaa yeele waxaan aaminsanahay in dadka oo idil ay u qalmaan mustaqbal wanaagsan markaad eegtid caqabadaha ka jira soomaaliya waxaan ogsoonahay sida ay u adag tahay waxaad aheedeen dal uu dagaal soo ragaadiyey oo hadda dadaal ugu jiro sidii uu dhibkaas uga bixi lahaa si dadka soomaaliyeed ay ugu soo noqon lahaayeen dalkooda una arki lahaayeen isbedelada uu sameynayo waxaan idiin rajaynayaa guul waana iskaashanaynaa waxaan idinka taageeri doonaa dhinacyada xasilinta soocinta amniga ganacsiga dhisidda mustaqbal dhaqaalaha mudane wasiir armeedeed aad baan kugu faraxsanahay kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi denmark oo maanta booqasho ku soo gaaray muqdisho islamarkaana kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre islamarkaana waxa uu saxaafadda uga warbixinayay waxyaabihii ay ka wada hadleen
هذا لنا عكلا وزير كريمه هدي بده حكومة الصومالية اسنوها وهالك كهاللي وحاؤنا شيء إن دولة الصومالية إسكاش ونعكسن الله ذا هاي بيش عالم كجارهان دولة الدنمارك وزير الدنمارك وحمانت أيمن سدوا إنجليز كويري حريركا صوماليا إيو دنمارك سيحو جنتيس أسيز صوماليا أي مستقبل في عن لأن يرادة يددك صوماليا مستقبل في عن ويا لأن لهايين إيو إنو موشيو سيدا دنمارك وغوغو أنتهي إنو صوماليا تاغيرتو دقنا شيئا دا سياسة داد لدقالن كارقق حسادة ورمركا دقالة إيو دقاني وحبرشو انتبه وزيركو وحو كولان لي شيء ريزل وزارها وحو ريزل وزارو وغور بحيه ورمركا صوماليا كتشلة إيو حريركا دنماركية صوماليا حوغن يسيدا اي صوماليا اي ادنا ينيسو إن حريركا سيحو جيسو هذا الكاس او عنقنا عن سياد كي يكون كعلي شيء وزيرك وما سنتين مرق لا وشقي الا قروح وما مرق لا وشقي الا قروح وما وهاجا كيندا وديال إمك هديانا إجنو الجلمدوك. جودي جا فصل ماذا إمام رسمين تا ويدوان دوت سومالي إيه مجا عوضي أي وحى إيمان تا صعدال بوقشة ينندن على سوق جرتة كت جان حرون تا شركة لو حرون دوان لفيلا يا إن لدجيو أرجدة كقيب جليسا دورشة دا الجلمدوك. هذا بجودي جا يا مركي هلك هت جان وحى صحافة دا جوار بحيان وحى أبي يكسو أركان. إيمان تا وحى شرف يا كرامة نوع. inaan soo booqanay xaruntii shir kale ee loogu talagalay in maaragtay ay ka dhacdo in odayadii heer galmudug ee qaban lahaa shaqadii dib u dhisidda maamulka galmudug oo bilaaw ah in maamul loo dhan yahay laga dhisay galmudug aan soo booqanay soo indhaynay oo soo aragnay maaragtay inay tahay meel ku haboon in maaragtay lagu qaban karo oo odayaashii la deji karo oo maaragtay ay ka dhici karto doorashadii iyo dhamaan dhameystirkii maamulka galmudug aad bay noo cajibisay wixii aan soo aragnay waana wax maaragtay lagu farxo mahadaasna waxaa iska leh maaragtay dowladda federaalka ah oo qeyb lixaalla ka qaadatay in maamul galmudug oo dhameystiran dib loo dhiso waan u mahad celinaynaa shacabka galmudugna waxay u hayaan maaragtay abaal iyo reyntayn wayna ka mahad celinayaan mahadda kale waxaan u jeedinayaa shacabka galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan gacmahooda la soo galay qeyb ka qaatay ka shaqeeyey muujiyey bisayl soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuba rabitaankooda ayagana waan u mahad celinaynaa maaragtay waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsanaad in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo broseskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo ayadana insha allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedba sugidda amniga iyo maaragtay adkeynta amniga iyo sida ay waqtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro ay maaragtay qeyb libax ka qaataan ayagana mahad ballaaran ayaa ujeedinaynaa waxaan rajeynaynaa wax yar kaho noo dhiman haddii ilaah iraado inay si nabadan ugu dhammaystirnaan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada galmudugna waa muqadas waxaan rajeynaynaa ilaah hadduu iraado inay si qurux badan noogu dhammaato waagaa keenda wadayaal iminkana wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya mudane axmed abuukar islow ducaale ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho xaruntan ayaa waxa uu sheegay wasiir ducaale in lacag gaarayso $1,000,000 ee ku kacday isla markaana
dhismaheeda la soo gabagabayn doono 2022, oo uu sheegay in si rasmi ah daaha howlaheeda ay dib u bilaabi doonto marka ay halka u guurto hay'adda. Waxa uuna sheegay in hay'adda socdaalka jinsiyadaha ay muhiim u tahay gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhismaha hay'adda markii uu soo gabagabowey ay ku shaqeyn doonto dhismahan cusub ee maanta dhagax dhigay. Xarun ay leeyihiin xaruntan sida hore loo sheegay ilaa muddo soo socotay. Waxaa aad aad ugu faraxsanahay UMBS iyo dadka kasoo wada shaqeeyey in si daahfurnaan ah loogu shaqeeyey markii soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambani ajnabi ah. Aakhirkan waxaa ku guuleystay halka maanta dhisaa aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisaa iyagana aad ugu mahadcelinaa shaqaday meeshaan ka bilaabeen. Wadamada si goona ugu mahadcelinaya waxaa ka mid wadanka Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. Afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. Lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 million ah ayaa halkan lagu dhisayaa. Waan ujeedin waa basement oo ground floor-ka ah iyo 3 kale storage ah. Waa basement oo lagu daray 3 dabaq. Marka waa dareemi kartin waa dhisme weyn ah. Marka waxaa mar labaad mar saddexaad ugu mahadcelinaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigration-ka ah oo muujiyey karti ah agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyada Koofi iyo agaasimo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha oo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda ugu dhabar adeegeen. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raaxdo 15 January 2021 in dhismahan dhamaada lagu furi doono furayaashan lagu wareejiyo immigration-ka mar labaad ma saddexaad saxaafadan waxa ugu celina mar labaad si garab taagihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto amay u soo tabiyaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha jumuiyadda Afrika Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Xaaji Bashiir ayaa ka warbixiyay dhismaha xaruntan dhexe ee hay'adda oo maanta la dhagax dhiga heerka ay soo marta iyo dalalka ka taageeray in xaruntan la dhiso. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina dhammaantiin iyadoo ay tahay munaasabadda xaflad lagu dhagax dhigayo dhismaha cusub ee xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ee ku yaalanaysa magaalada Muqdisho. Xaruntan maanta dhismaheeda aan joogno waxa ay soo socotay muddo ku dhawaad 3 sano ah. Hawsheeda iyo diyaargarowgeeda iyo qalqaaladeedu waxayna ku soo dhammaatay deeq ay bixiyeen dalalka aan saaxiibka nahay. Halkan haddeer wakiiladooda ay nagala soo qayb galeen qaarkood oo kala ah dalka Norway iyo Denmark iyo Finland iyo UK oo Ingiriiska ayaa bixiyey qandaraaska lagu dhisayo dhismahan xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxay qaadanaysay muddo 18 bilood ah. Shaqadiina waa bilaabatay, hadda waa socotaa. Sanadka 2021-ka bilowgiisa ayaana dhammaanaysaa. Aad ayaan ugu mahadinayaa dalalka hawshan gacanta naga siiyey. Aad ayaan ugu mahadinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddeena amniga oo dhulka hawsha lagu qabanayo noo diyaarisay. Aad baan ugu mahadinayaa wasiirka amniga gudaha oo wasaarad ahaan aan hoos tagno oo mar walba wixii qorshe ah iyo horumar noo fasaxa oo noo ogolaada ama nala doona. Waxaan rajaynayaa hawshaas markay dhamaato martida maanta nagala soo qayb gashay maanta dalalka nagala soo qayb galay xafladan inay furitaankeedana nagala soo qayb galaan. Anoo ku hadlaya magaca iyo afka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Colonel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar labaad mar saddexaadba dalalka deeqdan bixiyey iyo dowladda Soomaaliyeed oo matalayo wasiirkeena amniga gudaha. Waxaana saraakiisheenna hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ugu hambalyeynayaa inaan maantay noqonay hay-ad gaarkeeda u taagan oo dhismaheeda iyo xarunteeda yeelata dadka Soomaaliyeedna adeegooda iyo halkan looga sii wada.
maay wasiirka wasaaradda petroleum ee macdanta dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Soomaaliya ay qorsheynayso in bil kadib ay bixiso shatiyo ilaa 30 milyan oo fuusto shidaal si ay u soo jiidato shirkadaha maalgashiga sameeya. Wasiirka oo ka qayb galaya shir ku saabsan shidaalka iyo gaaska oo ka socda dalkaasi Koonfur Afrika ayaa wasiirka waxa kale uu sheegay in shirkado badan ay ku tartami doonaan sanadka 2020-ka. Waxaan soo bandhigaynaa ilaa 15 xirmo shidaal ah ayuu yiri Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wasiirka ayaa intaa ku diray in macluumaadka la xiriira sahanka dhawaan la sameeyay 15 xirmo laga yaabo inay ku jiraan shidaal dhan 30 milyan oo fuusto. Halka laga helayo xirmooyinka way ka fog yihiin halka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadaasi haatan horta la maxkamadda cadaaladda ee adduunka ICJ ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa geesa kala sheegay in burcadda xeebaha Soomaaliya ku dhibaateen jirtay haatan la sifeeyay. Soomaaliya waxay horey loogu yaqiinay burcad badeed argagixiso iyo xasilooni darro dowladda waxa ay wadaa dadaalo lagu dhisayo dalka ayuu yiri wasiir Axmed. Maalgashiga gaaska iyo shidaalka ayuu sheegay in fursad shaqo ay u noqon doonto dhalinyarada taas oo gacan ka geysan karta in da'yarta aysan ku biirin kooxaha burcadda ka qayb qaata ammaan darrada dalka. Waxaa jira nidaam aan ku heshiinay oo dhigaya in haddii aan soo saarno shidaal aysan dhici doonin dhibaato ka dhalata ayuu sii raacay wasiirka oo wax laga weydiiyey bal in ay ka digtoonaadaan in dhibaatooyin ka dhasha sidaalka maadaama uu dhibaato u horseeday dalal badan oo caalamka ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in dhowaan uu saxiixi doono sharciga sidaalka kaas oo haatan hor yaalla aqalka sare ee dalka. Imikana cadaado dhalinyarada reer cadaado ayaa waxay la soo baxeen hal abuurro kala duwan oo hore ugu cusub dalka. Dhalinyaradan ayaa waxay curiyeen inay sameeyaan gawaarida iyo waliba diyaaradaha. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyaheena Xasan Wiil Abuukar oo hore shaqa u jooga deegaanada Galmudug waxa uu wareystay Axmed Cumar Sahal Axmed Dable oo ka mid ah dhalinyarada iyagoo hal abuur kala yimid isla markaana sameeyay diyaarad macmal ah. Waxa uu horena u weydiiyey goormey ayuu shaqada sameynta diyaaradaha bilowday. Hawshan waxaan bilaabay 2012-kii magaalada Cadaadan ka bilaabay xilligaas maamulka xamiyada xeebaha halkan ka jiray. Waxaan ku bilaabay diyaaradda yarta hadda horteena taalla ayaan waxaan go'aansaday inaan wax isku dayi karo inaan wax samayn karo war dad nala mid ah wax sameeyey. Horta sidii ku dhacday inaad haddaan Soomaalina aanan waxba samayn. Horta sidaasaan ku bilaabay markii horeysay 2012-kii ahayd. Sidaasaan ku bilaabay waa gartay markii aad diyaaradda sidaas kadib maxaa ku xujisay? Waxaan ku xujiyey horta mid yar aan sameeyey lama wadaagin saxaafadda oo xilligaas anoo fikra qaldan aaminsanaa anigoo dad badan ii dhuwaayeen oo leeyahay war waxaan dadka hadaa tusid maraykana ku dilaya waa lagu cunaya waa barnaamijka noocaas awgood horta xilligaas waxba wixii aan qabtay ama wixii aan isku dayay aan dadka ula wadaagi waayey. Marka xilli ka dambeeyey waxaan isku dayay barnaamij solar system oo magaalada aan ka hirgeliyey 2017-kii taasoo ay runtii iga taageereen dhalinyaro xilligaas aan isla qalin jabinaynay oo class form 4 isla ahayn. Barnaamijkaas aan mataqaanaa igu xigay oo xaqiiqatan barnaamij aad iyo aad u qiimo la noqday oo intaan madaxweynaha wax hataa ka sii tayo badnaaday oo ilaa hadda bulshadii aad uga faa'iideysato. Barnaamijkaas igu xigay marka waana barnaamij hadda qof kasta oo magaaladan deegaankan cadaadood jooga ama soo kormeeraa uu arki karo solar system haraali meel leh oo ka shaqeeya habeenkii meeshaasi waa meel iftiina aad dadkuna ay uga munaafacsadeen. Diyaaradan hadda gadaashaada taalla Soomaali Air Force qorantaa ahida sidee aad ku bilaabay inaad sameyso? Okay, waa su-aal fiican.
هندساتي أما شدي صدحات وياي برنامج كان سومال إير فورس مركز سمي بالي برنامج كي سولار سيستم كأه برشدي أنت بنو كيف رأي سويس أسوى حقيقة برنامج ضد كأنفعه برشة أنفعه أو برنامج أنا هذا سولار كان مرشة كسمي أنا هانتي أنا لهما سومال هذا إير فورس ولي أنا بحيت على حرون كذي أنا كسمي لكن tabeela soo raasay tan ka xilliga aan sameeyay ayuu aniga milkiyadeeda ka baxay bulshadii markaa waxaan badaa xogaa inay aad uga gaabiyeen oo maskaxdi dadka deegaanka soo jeeday ay keenayeen laga faa'iideysan way markaa waxaan sii war dadku barnaamij kale oo hal abuura oo deegaankana wax weyn ku soo kordhin kara Soomaaliya wax weyn ku soo kordhin kara oo runtii aan islaama markaan soo banigtaa waxaan hormariyay marka barnaamijkii 2012kii aan sameeyay oo diyaarad yareed ahayd marka Soomaali Air Force sidaas ku bilaabtay hadda wulina waa qabyo heerkii aan ugu tala galay ma gaarin ma tijaabisay waxaan sameeyay diyaaradan aan sameeyay tijaabo ha xilligii aan saxafada la wadaagay waa tijaabo ka qaaday xawaareeda qolayskeeda yaraftiish waxaas oo dhan waa i xisaabsiin ma ya dowlad wali ma gaarin heer dowlad wali ma gaarin dhulka ku socota markay hawada sare gaarto waa markii meeshii reeb gaartay ba ha 1 km haday socoto 1 km ha dhawayso socon karta marka markii hore waa graafidiska dhulka sidee la hoggaami kara caqabada ugu weyn taa waa ya hawshan atagirto waa shaqo culus ya ka taageer ama aniga taageer walaal saaxiib deegan aniga horta barnaamijkan hindisadeeda ruuxaan hala sameeyo barnaamijkan aan la imid markii qof fiirada wax ma sameynayaana laba qorshaba waa loo baahan yahay laga maari maayo in la helo qaar wax loo design gareeyo maskaxda in la helo sidoo kale maalki ana marka maalki ana la yimid maskaxda design kan la yimid marka nin saaxiibkii waxa jira dhay weyn li dhaxsan dhay weyn oo aan kaashado oo sometimes qofki aniga aan u baahdo shaqo aan uga baahdo aniga ana u yeerta laakiin qorshe aniga aan watay waay ah waa gartay hadafka aan kala hayn muxuu ah hadafka aan ka lahaa wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida kale ee la midka ah ay ka tagtay ayaan ujeedada ugu weyn aan ka lahaa waxay tahay qof dad Soomaaliyeed inay wax sameyn karaan inaan aniga horta aan aaminsanahay sida dadka Soomaaliyeed inay dadka kale ee Ruushka, Jabaanka, Chinaska, Ameerikaanka inaan horta waxba uga duwaneyn aan aaminsanahay sida sidaas awgeed aan rabay inaan tii ka run sheego oo dadkii kama duwanina waanan wax isku dayin marka taas maan rabay inaan aniga ka run sheego aray wax qasaba ama fulani ama lacag iga badbaadatay oo aan celi waayay samaysan karaan ayuu dhexdeeda aha waa gartay waxa jira markii diyaaradan Soomaali Air Force ay samaysay oo Ibrahim Bushid soo dhigay dad badan oo message qaldan gudbiyay waxyaabihii soo gaaray oo aad aragto ama farxad geliya ama aad la yaab tahay horta waxyaabaha aan la yaabo iga caraysiya hadaan ku hormaro waxaa ka mid ah horta dadku inta badan marka koobaad way ka baashaan way aamanayaan barnaamijka isku dayaan good try wada leeyihiin laakiin waxaa jira dad si qaldan wax u tabinaya mesela ma qofka wuxuu soo qaadanayaa social media wuxuu soo dhigayaa diyaaradii Soomaali Air Force wuxuu ku qorayaa diyaaradan anaga rehabil aan samaysanay oo rehabil ku duulay ya anaga rehabil oo rehabil ku duulay marka kuwa waxyaabaha noocaas ah waxyaabaha aan ma taqaanaa message kaas diray maxaa wallahi waxaan kula talin lahaa dadka horta inay ayagu ay wax abuuraan meeshii ay ka dhilayaan oo rehabil aan wax soo duulina walaanow Soomaaliya ayaa waxaan samaysanay qofka duu yiraahdo ama samayn karnaa ama isku dayna walaalkan qofka asaga lintirkiisa waa inuu aaminaa inuu asaga wax samayn karo horta ya intuu qof islaamad wax uu sameeyay oo xataa fiksi qaldan u sii turjumi lahaa qof kasta horta waxbuu qaban karaa ma ahan qof gooni ah hiba inuu u dhashay ya hiba gooni ah adduunka horta ma jiraan wax la leeyahay hiba ma ogtahay qofkan hiba uu leeyahay dawriyaasha mararka qaar ay aniga barnaamij halabuur iga tabinayaan oo kale hebel oo hibe waxaan u leeyahay mugti hibe ma aan horta waxa waa dadaal ya waxay noqonaysaa hadaan aanay hibe Jabaan iyo Mareykan iyo Ruush ah hibe le Soomaalina hibe uma leeyahay inay wax sameeyaan marka hibe ma aan isku day waa okay si loo dhigo dadka
هل أبورك أم واحد سكديك سمينه سكديك سمينه ومسكحه كشقة سيناي وإن أي دعمك الله جمار سيلو دي رجل يوم حيتا مسج كله درسه بس كسامالي أي جوجل سامالي سامالي أرتى إيه كوا على الربا إني سكت شدنا يو عندنا سكوا هالينين هذا مثلا ما أنا يضع إلى هذا إني لا إتاجر ما هنا حرام سو بنكره هذا إلى تاس وناتين وإبرو تشوك تشوك مش رديجوا جامد أرتى قف كاستأصال رأي مفكره وضنا تشي هذا وحنا سمعش قف كاستأصال أرتى على الربا أنا هذا سامالي أيضا أنا كسب ولسن جاي ودون نقصي السب ولسن نقدر أن أيا أنت زيرة كسب اللعبة يدو وقت جبان وكلام كل بربوري إبري كسب اللعبة حول بق حبينا هيرك إيجارين ما توان رنا ما كنت قف البأس على جرة بع إنه لي ما هذا نشط يهرمر يسوع عندنا وحبا كسوي أدي تغيير سنة قف بينه شو له ويه وبرنامج كيس كنت تغيير ستة ساعة بكو قصبة مرك قف البأس على جرة بع إنه ما أنت هرمر سماه أنا هذا دولة دين واسك تبرد دير ثمان ما أنت وانقناي وهذا هذا دولة تغييرين حوام قبنا كرو هذا نرى ده هاي تغييرين أما ردان قف تغيير مرك قف والبا أسهل غير إنه هالأبور كيس سودي كيس إنه كرديو جيس كرنا عبد القادر إسماعيل تربي وويل أن يراه إسنوح أو كنوا ليها إسلام قال هذا عذابه وريه إنه أي واحد أو ويديه قارمة أي شقة عن بلاده ما حاسس كود اللي هنا شقة عن بلاده هي مرحلة دي وصل مري واحد ونيري. هوش واحد بلابي لبده كنتوني أفرتي. هوش أنا فرصة ما ده أنك ليه هذا أنا وحال أبور أنا وأنا فكري سمايو. مدة بده واحد كشغي أنا فرصة ما ده عن برتا أو بابور تعال واحد أنا وكشغي كذي. لكن ما علم ما كنا بحكي فكري. ما علم كسم واحد كود أديك دورنا سبابور. وسمي دورده كلام كده. سكوت هرت ميدا أدو أسمعي زتاي أنا هرت بركون عفيس الحمد لله هو يقولي وكش وأسمعي وأنا كون عفيها وجاري هذا جودنا وعركتي كاس ومركب فيها رأى أسمعي وحن كل شيء كبعد وحن أركين من صاحب كي وريا أنا مقرت وفرس ميقان هاجري أيضا وحن أصعد عذني ونكاس صاحب كها وفرس ميقان كها مثلا ما أنت عريامي حدي وحن أدو أسمعي كرتيد وفضية ما أنت كورن وحن كفا كري قاري عريان سان أسمي لها وأسمي وهذا قاري عريان كأسمي نكاس ويقد عي مقرس كبعد وحن كل شيء فكر وحن أصعد عي إن عيد ما الدولة ده كله سيمبري باور شيء لوك يعني وهل باور وضم كل أسمي أي سودن وحن السير أما أسمي ساعة قاري بابا مفهم ده هذا كاس أوتشي دمر سيالة أسمي oo diyaar garayntii si iyo wareejintii si ay dhamaan kaliya oo kaasa ka baad waxaan ku xijiyay diyaaradda hadda u jeedin saaka sawireysay oo qabiye ay ah insha Allah rajada aan ka qabana inay ii haado aan ku nacfiyo sida baawurka ugu nacfiyo inaan ugu nacfiyo iyadana aan rajaynaa hadii la hadno waa gartay cid ka taageertay xasan aqoonta shaqada walaal ni taageero maran goor taageero maan arag wax naga taageero لكن هرتا إن واحد سمعي كرنا وإحنا أفكر كرنا بس كرت مكة عتوسيد أنا جا واحد إيه آه نكلا يتاجر أو إيه آه هرت اللي رجالين تو مهم واحد كلو تاجر إيه إن دتكو إن واحد سمعي كر آن توسنا وكبعدنا أيقود ديدان قف أهرية واحد فكروا سمعينا عن نقطة أي ده إيه آه نكلا يرهذو كوغنا سنة واقف دتك ولي مسكح اللي كجفت هالأبور oo xishoona ya ama isdhahay malla jooga xilligi aad wax sameyn lahayd maxaa farin uu diray farin waxaan u dirayaa in la joogo xilligi wax sameyn karin gacan shisheeyeen aysan waxba ka sugan wixii qof kasta uu awoodo inuu sameyn karo sameysto dadku ay ku nacfiyaan wax ma farin kale taa oo dirisa dawladda iyo dadka Soomaaliyeed taymada Soomaaliya waxaan u direnaa wixii aqal leh oo u jeeda hawsha aan ahayno anaga dhan yara wax naga taageeray aan ahayn si aanan uga daalin in naga taageeraan fad oo ka kaasena wuxuu ahaa Abdulqadir Ismaaciil Tarabi oo isagu sameeyay gawaarida gaashaaman ee ciidamada military ee ku dagaalamaan nooca loo yaqaan beebaha iyo diyaarad waxa uu sheegay in hamigiisu uu yahay inuu halkan uu ka sii wado farsamadiisa waxa uu u waramayay wariyeena Xasan Weli Abuukar Sheekh oo hoola shaqo ku sugan deegaanka Galmudug muruq lagu shaqeeyo ilaa quruxi waa
maal gudaan daawadayaal intaas ayaan jecel inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga shabeelle waxaan ahaa Abdicaasi Cali Gule siyaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muruq lagu shaqeeyo ilaa quruxi waa maal.